diyaar baalka aad ka arkaysiin ayuu Tomi leeyahay aniga ala oo xasan baa ku sheegay inay muhaadaraad qaado rajeenaya waa khamiistana waxa arintaas dhacayso labada duhurnimo waxa ka dhacaysa halka markay saacadu tahay Djibouti-na ay tahay afarta galanimo ay tahay salaad soo socota waxaan ni balan qaadayaa inaan wax oo dhan baa dadku wada heli doonaan oo banaanka soo dhigi doono waxa ninka qabsadana waa darki doontiin anuu ay waan ka hadalnay baasaboorkaasi mar hore waan ka hadalnay imkana waan ka hadlaynaa waxaan u soo celinay wax kale maaha baasaboorradaasi dalka jamhuuriyadda Djibouti 12 kun baa lagu sheegayaa waxa maqan ee la gaday 12 Cabdi arintaas aan soo qaadanay waxa kula jira xabsiga Cabdullaahi Cabdi xabsiga ku jira waxa kula jira Cabdukariim Aadan Sheer sax Cabdukariim Aadan Sheer waxaan u sheegaynaa dadka dadka u dhow asxaabtii baan gaarsiinaynaa dadkii la barjeynayay ama asxaabtii ku xidhnaa waxaan leenahay is ilaaliya Cabdukariim Aadan Sheer si dambiga loogu kordhiyo waxaafta waa tii maxkamaddii madaniga ay ku taalay Colombia ee waddanka Mareykanka ay ku xukumtay Djibouti inay bixiso lacagta ay ku leedahay DP World ay ku leedahay bixiso oo ah 485 milyan oo dollar inay bixiso haddaba Ismaaciil Cumar meel alla meel ka buxulayahay shidaarad Geerisa way soo dhamaatay waxa uu qalaam rogo kolba meel iska rogo way soo dhamaatay sheekadii meel inuu lacagtii ka soo dhaliyo rag dusha uu ka saaro siduu doonayo isagu wado ragga uu dusha ka saarayana waxa kamid ah ninkii saaxiibkii Cabdiraxmaan Buura kamid ah waxa kamid ah ninka la yiraahdo maxaydey Maxamed Aadan Waaberi oo loo yaqaano John Budeyno loo yaqaano iyo ninka kale Abubakar Xadi iyo raggaaba la doonayo inaa laga dhaliyo xoolihii oo dusha laga saaro John waa la wareysteenba Maxamed Aadan Waaberi John way wareysteenba oo qaar waxa loo soo diray inay isdeestayiin iyo jandaarankiin ma kala saarayo weli rag baa loo soo diray waa la wareystay wareysi baa laga qaaday lacagaha la weydiiyey lacagaha ilaa 10 milyan ilaa 60 milyan baa imika lagu sheegay dollar waxa isaga la weydiiyey dhaliyay iska bixiyo tolka dhaxmaro qaadana ku uriyaan tolka baa la yiri ma garan waxa lagu darayaa suugada lagu darayaa sooska lagu darayaa dadalti maraq lagu darayaa waa maraq biyo ka sameysan biyo cas ayaa laga sameeyay waa biyo iyo waxa la isku daray yaanyo ama maxay yaanyo shiishiid say u fahmaan dadka reer Muqdisho ama maxay ay tamaadkii casaa lagu daray weeyaan wax hilib kuma jiraan wax digaag kuma jiraan wax khudaar kuma jiraan basal yar baa lagu gurgubayay taaba lagu shubay oo lagu daray briiska lagu daray adarkaysa kadeed baa haysta dhalintii halka la geeyay jandarmeriga ahayd Soomaaliya ay xidhay 207 telefoon kaarsiin bay xidhay oo la dhexmarsan jiray lacagaha shacabtay sheegtay 7 waxay xidhay sida ay sheegayso 7 waxay xidhay account oo lacag lagu shubi jiray marka waxay oo dhani waad arkaysa telefoonadan Soomaaliya oo dhan waxa laga ay maraan Djibouti bay ku xidhan yihiin gal waad arkaysiin kaabalka Djibouti ka baxa xariga baxa Djibouti Muqdisho haatay Hargeysa haatay Boosaasaatay gali Djibouti ku xidhan yihiin hadaba sida ay ugu talaalan yihiin Djibouti waad arkaysiin inuu sharciga iyo nidaamka Muqdisho ugu talaalan yahay Djibouti sharciyal baa la wixiyay waad aragteen 100 sharci buu sayahay maalinku gudeed buu Xasan Sheekh ku sayahay 3 sharci kii la dagaalanka argagixisada kii lacagta la dagaalamay kii nisa kii maxay gibi wada sayahay wixii oo dhan laakiin sameeyay noqonayaan wax lagu amal fali doono oo wax lagu qaban doono oo Soomaaliya wax ka bedeli doono way tahay ku soo dhawaada mar labaad iyo mar saddexaad waan yaa la haajiya barnaamijkan ku sii toosa idiga soo gaariya xaruntiisa arada Canada magaalada Ottawa waxaa si toosa aad kala socon kartaa baraha bulshada Facebook-ga Djibouti Toast TV sidoo kale baraha bulshada ee YouTube-ka hadduu uu kaa tagana waxaa ka daalacan kartaa labada goobood waa yahay barnaamijka maanta idinku talagalay aan kula fuguri doono shan qodob weeyii qodobka ugu horeeya waa boqortay maxkamadda u dhaxaysa maxay dhalay mudane Xasan Sheekh Xareed iyo oo ninka Tobi Diyaar oo taqaanaan ayaa ah ninka diyaaradda weyn cumru iibshay uu furay maqbarada gabdhaha yaryar lagu qaawiyay ee strip club loo bixiyay sidoo oo kale waxa aanu ka moodahay su'aalaha ka weydiin doonaa mudane Xasan Sheekh Xareed
khiyaanada isdabamarinta iibka baasaboorada jamhuuriyadda jabuuti sidoo oo kale waxaan dul taagi doonaa moogtahay boorka dekedda jamhuuriyadda jabuuti sidoo kalena waxaan eegi doonaa dhibaatada haysata ambaan idhaahdo dhegeysyada telefoonada la dhegeysanayo lagu hayo wasiirkii hore ee miisaaniyadda mudane maxay ahaydeen cabdiraxmaan aadan sheer isaga iyo reerkiisa iyo intii ku dhaweydba waxaanu sidoo oo kale aan dul taagi doonaa cutubyada jandarmariga ee jooga santr afrik iyo marka ugu dambeysana waxaan kusoo gabagabayn doonaa qodobka ugu dambeeya wuxuu noqon doonaa soomaaliya lacagta xalka maxay ahaydeen telecommunication telefoon xataa telefoonada iyo khadka internetka ay ninkii mogtahay garbaqaadta u geliyey lacagta u geliyey inta ay baaxad leegtahay wayahay su-aasha ugu horeysa ee qodobkeedna waxaan weydiin doonaa sidaad arkaysaan waxaan dadku soo mudo qoyaankeena xasan sheer xareed xasan waxaa jirta maxkamad u dhaxaysa adiga iyo tomi tayaro maxkamadaasi xaggee bay socotaa bal haddii aad shacabka jamhuuriyadda jabuuti xiiseynaya barnaamijyadaada haddii aad maxay ahaydeen aad ku sheegi lahayd halkee baa arrinkaas u maraya waa sax mar labaad baan horta salaamayaa yaanlow dadkana daawanaya iyo dadkana daawan doonaba waxaan leenahay xasan daaliye iyuu qofiisa qoriyo weydiiye xasan daaliye waxaan leenahay fasax buu yar baxay waxaa la joogaa waqtigii barafka laga baxayay marka fasax buu yaro gaadhay xaggaaya ruushka jaarkiisuu gaadhay marka waxaan leenahay fasax wanaagsan waxa haddaba su-aashan arrintii ani iyo uu dhigay waad ogeydeen waxa halkan inoo dhexeeya iminka ninkaasi ismaaciil cumar soo dirsaday iyo aniga waxaa noo dhexeeya laba dacwadood baa aniga isaga noo dhexaysa tu isaguu dhigay uu leeyahay xasan sheer diyaaradahaygiibuu ku sheegay inay mukhaadaraad ka shaqeeyaan iyo tii anu aan dhigay ee ahayd kooxda uu soo kaxaystay uu ila dagaalamay marka taasi kooxdan uu soo kaxaystuu dagaalkay la galay gadaal bay muxuu ahaa waa weli waxaa la sugayaa horta tani kale inay dhammaato haddaba tii uu isagu dhigtay waxay dhammaanaysaa laba jeer bay dib u dhacday dacwadda waa horeba way dhammaan lahayd waxayna dib igu dhacday iyagaa cudurdaar sheegtay marka haddaba iminka dacwadaasi waxaa ballankii ugu dambeeyey aan iskugu imanaynaa maxkamadda waxa weeyaan bishan saddex iyo labaatankeega lix cishaan laga xiga hadduu ilaahay yidhaahdo yaan isugu imanaynaa aniga isagu maxkamadda waana lagu kala bixi doonaa diyaaradda halka aad ka arkaysiin ayuu tomi leeyahay anigaale oo xasan baa ku sheegay inay mukhaadaraad qaado haddaba maxkamadaasi waxaa lagu kala bixi doonaa oo la arki doonaa diyaaradahan inuu isagu leeyahay iyo inuu isagu lahayn horaa loo weydiiyey iman waayey maalintii hore ee lacag loo yeedhay ee layidhi kaale sheeg diyaaradahaad ku dacweyeysiid ma adigaale misaad umalihid layidhi uu iman waayey maanta bisha saddex iyo labaatankeega waa la sugayaa iminka waa la weydiiyey qoraal baa loo diray abo lawyerkiisa oo laga yidhi soo cadee diyaaradahan aad leedahay saddexdan diyaaradood eed sheeganaysid eed leedahay anigaale soo cadee baa laga yidhi ninkan lawyerkiisa laga yidhi ninkaad u dacwoonaysid ninkaad dacwaddiisa haysid qareenka u tahay waa inuu caddeeyaa baa layidhi diyaaradahan inuu isagu leeyahay ama uu soo kiraystay cidduu kasoo kiraystay waxba ninkii iska diiday inuu hadlo qareenkiisi iska diiday inuu hadlo waxa weeyaan iminka haddaba waxaa la sugayaa waa bisha saddex iyo labaatankii waxa arrintaasi ay aan samayn doonaa waxaan umalaynaya maxkamadda nalooma ogolaanayo inaan kamarad iska duubno waan eegi doonaa haddii nala ogolaado dad baan raaci doonaa markaan hadlayno inaan kamaradana laga duubo oon isku dayno bal inaan facebook life ku waxayn haddayna ogolaatay maxkamadda uma malaynaya ina ogolaanaysa waan ku dayi doonaa waxaan jeclaa ina dadka reer jabuuti nala dhegaystaan oy nala maqlaan riwaayadda jaahil wadan uu jaahil gacanta wadan jaahil gacanta u galay wuxuu haystaa adduunkao dhan inay wada yihiin sida uu jabuuti moodayaa marka ninkan buu soo dirsaday uu yidhi waxaa tidhahdaa diyaaradahaygii buu xasan mukhaadaraad ku qaaday iyuu mukhaadaraad ku sheegay diyaaradan inuu lahayn sheeganaya waa wax cajiiba maargaranaysaa markaad maxkamad hor timaaday caalamiya oo wadan dimuqraadiyada aad tidhahdi diyaaradahaygii iyo aqallada idii aad tidhahdi aqalla aad lahayn marka iminka waxa weeyaan saddex labaatanka bisha waa la sugayaa ninkan inuu imaado inuu imanayo uma malaynayo sababtoo maxaa lawyerkiisii baa ku dhow inuu iman waayeysaan anugu ku haya warka oo wareersan sababtoo ah waxaa la weydiinaya raggan war waxaa layidhi ninkan dacwad baad kusoo ogteen waxaad leedihin diyaaradihii buu nagaga sheegay inay mukhaadaraad guraan dee diyaaradaha bal horta mukhaadaraadku aa noo dambeeye diyaaradaha ciddale caddeeya baa la leeyahay ma adaa iibsaday baa ninkan la odhan doonaa ninkan wuxuu ku hadlaan eegi doonaa tarigyaan ku xuxuday
لما ده انت ليه كحل حري وحوري جيبوتي افتين بانو سمي افتين مجري من ضدك جيبوتي ده حد اسماعيل مرلوق قاعد قاعد يقول يكو ترون ترون جيرين اما يكو في جيرين بيقولوا انا الله يروه ده سمي بولي جيبوتي ان ما حي هيدا يروحوا يري امك الديارده انا هو خطر سن جيس كافريكا وح بروجرام وح بدن عين كاس اسكا برا براش هيك يو اسكا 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 يري ده ماشا marka wax weeyaan waxa la weydiinayaa maalinta ay meesha ugu cajaayib badan arintani waxa weeyaan waxa kala oran macna ma leh waxa ugu cajaayib badan arintaas ee la weydiinayaa maalinta saddexdan diyaaradood ma adigaale mise iyaale baa la oranayaa ilaa shirkad baan ahay buu leeyahay shirkadu ama yada diyaaradaha la amoy soo kareysataa hadduu leeyahay diyaaradahan anigaale buu oranayaa diyaaradahan oo aan soo gatay oo lacagteedan ku soo gatay buu oranayaa marka waa la arki doonaa lacagtu ku soo gatay sheekadaas waa sheeko macaan anu waxaan jeclahay inuu maalinta meesha yimaado laakiin anu ma malaynayo inuu imanayo uma malaynaysaan warka ku hayo anu waxaan jeclahay inuu yimaado sababtoo ah waxa weeyaan waa la weydiin doonaa diyaaradaha aniga ala hadduu yiraahdo baris dacwadii taale maxay ahayd ay biya maalakiigi ama xoolaha la dhacay dowladda jabuuti iyo ninkani dadajinaya sheekadii hadduu yiraahdo diyaaradihii aanu malihiin waxa la oranaya dacwadda maxaad usoo dhigtay dadaa diyaaradahan aduu lahayn ciddii lahayd maad u yeedhitaa annagii hore kugu sheegnaa la odhanayo indhaha lagaga dhici doonaa ilain dadkii baa keen laga yidhi diyaaradahan leh uu ka hadli waayey hadduu iska diida diyaaradihii uu sheegi waayey dadkii lahaa ila wuxuu alaab yaro ma hayn alaabti yare gameki ama jeeg yare ee dukaanada laga soo iibsanaya qilaanqilaadkii maaha labada dollar iyo lagu soo iibsanaya halka dollar mayn wuxuu diyaarado labaatan milyan iyo shan labaatan milyon anaali iyo wiiga qaatay iyo jeebadaydu kale maaha sheekadu saa maaha waxa waa diyaaradaha laga hadlayo musiye diyaaradahan ma adigaale baa la odhanayaa maalinta hadduu yidhaahdo anigaalena waxaan ileeyahay rejibuutow sheekadii biyaha maalakiigii faransiiska yaalay way noo degdegaysaa ninkan baa soo dadajin doona godna ku guri doona reer geele hadduu maalinta idhaahdo anu malihina indhaha lagaga dhiciyo waxaad ku keenay meeshan ee nooga ruwaydaysays waa maxay baa loodhan doonaa musiye sheekadiisu way degdegi doontaa iyo waad arki doontii imika nima sheegi karayo oo banaanka ma soo wada dhigi karayo wixii laakiin sheeka arrin macaan baa soo socota waxaan rajaynayaa waa khamiistana waxa arrintaas dhacayso labada duhurnimo waxay ka dhacaysa halkan markay saacaddu tahay jabuutina ay tahay afarta galanimo ay tahay salaat alcasrkii ka dhici doontaa waxa weeyaan waxaan markaa samayn doonaa habeenka khamiistaba inaan barnaamijka niigu soo darno oo niga waramno wixii halkaa ka dhacay waa sidaa nii sheegay waxaan isku dayi doonaa inaan kamarad duubno hadday suurto gasho hadday suurtogeli weydana waa nii soo bandhigaynaa.